madaxweynayaashii habeen dhawaad lagu xabadaynayay hotel naasaha bulootu lagu xabadaynayay amada maayda loo yaqaano, waa laba nin, raggu way badan yihiin, intii la xabadeeyey way badan yihiin, laakiin waxaan rabaa labadaas inaan bal taariikhdooda wax ka sheego. Shariif Sheekh Axmed dalkaani markuu ka dagaalamayay oo hogoomiye kooxeedadii la dagaalamayay, dekedda Muqdishona waa xireed, Elaboorkana waa xireed, mase waa furaayeen? Dekedda yaa xureeyey? Elaboorkana? Shariif Sheekh Axmed waddanka waa magaalada waa kala go'goonneed, hogaamiye kooxeedii kala xireed. Shariif Sheekh Axmed ayaa maaragtay iyo ciidankii hogaaminaya ayaa waxay sababeen in magaaladana laysu furo, hogaamiye kooxeedadina laga bixiyo, dekedina la furo, garoonkiina la furo, ninkii sababo u ahaa. Wuxuu ahay ninkii sababay cadowga Itoobiya markay dalkan intay yimaadeen imikii nagu gumaadi jiray cadowga Itoobiya shalay noo soo kireystay noo keensaday ayaa qaarkood meelaha ka hadlaya markaasay weli madaxnimo rabaan. War dadku ma xisaabtamayaan miya? 90 milyan dadkii nagala dhameeyey aaween, dadkii dirbeeda lagu dumiyey aaween, dadkii la xasuuqay aaween, nimankii ilmahayna xasuuqay oo hooyooyaashayna xasuuqay, abayaashayna xasuuqay, nimankii noo keenaa rabaan inay weli korkayna ku digleeyaan soco mayso. Shariif Sheekh Axmed ninka xoreeyo ee la dagaalamay Cabdullaahi Yuusuf markii uu xilka ka dego madaxweyne loo doortay Shariif Sheekh Axmed Villa Soomaaliya isagoo fadhida xabadda ku dhacaysay, maxaa u sababa kelmadda Cabdullaahi Yuusuf uu yiri? Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yiri anaa murtid isu malaynaya, walaalka kursiga murtida maxaa yeelay Shariifka dirishada xabad looga soo gelish. Shabaab daljirka daasoonay joogeen shalay markii Shariif Sheekh Axmed uu ka xoreynayay, soo ma garan? Ninkii saas intaa soo qabtay dowladnimada salka u dhigay ayaa la rabaa maanta in maaragtay lagu xabadeeyo gurigiisa ama diyaarada u raaci waayo ama gurigiisa ku noolaa waayo. Aqli miya? Aawa damirti insaanka, aawa damirti bini aadamnimada awday, damirti dadnimada aaway. War dadkaan idaawa muwaadan abaan lahaynina jisaar jaxiimadow galaasoo kasoo dhex qayliya warin la yidhahda Xasan Baseed Dakoor oo shirba xuuri dalqaafkiisa ku shirba xuuri jisaar jaaximaadow gaala asow kaasoo dhex qayliya abartay madhaleedada kasoo dhex qayliya dowladnimada dadkii salka u dhigay waaye. Waxaa soo yeeray Xasan Sheekh, waxaan shalay arkayaa ambaasador Jamaal Barrow nin la yidhaahdo oo ambaasaarka South Africa safiirka ahaa ayaa wuxuu soo qoray simad asigoo u mahadcelinayo doorka iyo gacanta ay ka geysanayso siimad coronaviruska dadka ina baabiiyey ayaa 50 sariiri oksijiin ay ku tabaruceen. Waa siimad dadkii maanta waa ogsoontiin dadkeena maanta wax ahaayo daawo looma hayo, oksijiin looma hayo, isbitaalo ku filan looma hayo. Markaasaa siimadaa loogu ayaa soo gurmadaysa bigaa soo gurmatay siimadaa idiin sheegaa marka siimad yaa sameeyo furay Xasan Sheekh waxawaaye kursiga iyo miiskii lagu furay qolkii ugu horeeyay la dhigaayo suuqa Bakaaro walaa dushiisa uga qaada markaasoo geeya. Shariif Sheekh Axmed dadka waa xoreeyay, Xasan Sheekhna maskaxda iyo aqliyada dadka uu soo dhisay u xoreeyay. Ubadkayna asiga ayagaa u ayaaya aawa raggii sameeyey siimad iyo waxbarashada idan waddankan waxbarasho ka jirin dadkii dhidibada u aasaasay ayaan maanta waxaan rabnaa inaan ku takrifalo inaan ku tacdinno. Aawa dadkiisa, aawa dadkooda, aawe aawa ubadkii wax ku bartay qaar ah maanta dowladda ka mid ah, wallaahi wasiirada dowladda qaar waxaa ka mid ah siimadka waxbaxaa ka mid ah oo ku waxbarta. Intaas markay laga soo gudbo dalkan weligood kamaysan dhoofin kamana tagin baasaboor ajnabina maanta ma haystaan. Niman baasaboor ajnabi soo qaataa waxay rabaan inay dalkan ugu andadaan birina boorsadooda qaadanayaan. Suuragal miya? Aqli maaha. Annaga 4 sano qofka bini'aadamka ah waxa waaye hadda koran iri haddii aad qoraxda dadka ku celisiin hooskan la isugu imaanaya maanta waxa waaye hooskan la isugu imaanayaa qoraxdi waa laga soo tagaa. Marka geedka waa laba harow leeyahay, subaxdina harow leeyahay, war haddaad saaka harsatay galabti ana harsanayay ogoloobay joogtaan isla harsanno. Laakiin adiga haddaad tidhaahdo subaxina ana harsanayo galabtiina ana harsanayo aduguna qoraxda iska fadhi suuragal miya? Waa maya. Xukunku waa meerto maalinba qofaa qabanayo 4 sano dastuuriya waaye
cid ku soo baxaysa lama yaqaano. inta murashaco hadda qaylinayso waxaa laga yaabaa mid ka mid inuu ku guulaysto. ma kulligoodaa wada guulaysanayo? ma midow naqaan anigu naqaanaa? waa maya. mid dibadda ka yimaadaa laga yaabaa inuu iska qaato? yaa yaqaano. laakiin waxaan rabnaa afar sano maan dheedku yahay inuu ogolaado. duqaan waxaa laga rabaa marka. soomaalidu waxay tidhaahdaa laba mid ahaaw, talakeen ahaaw ama tala raac ahaaw. duqiyo inta talakeen noqotid nabadoon noqo ee geedaha dadka la fadhiiso, ee tanaasul sameey, ee dadka soo jiido, ee dadka qanci, ee ku qanci dadka aragtidaada, dadka ku qanci ha kula qaataano. haddaysan hayn soo maahan, tala raac noqee dadka raac waxay keenaan. dowladdii afarta saneed oo ka horaysay dalka meeshay gaarsiis isteedidiyaa la dhisay, horaan loo socday, wax badanaa socday, shabaabaa la xuraynaaye. maanta shabaabna ma xuraysno. dowlad goboleedyashana laysna waa la burburiyo waayaa. dastuur ma dhammaystirro, dib ushiisiin lama samaynin. aawa soomaalayn awday mandeetka u haysta xakamada dib ushiisiin sama dib ushiisiin maa la sameeyey? bale waa la sii fogeeyey, soomaaliya waa la sii fogeeyey. kuwii nala joogay ee nala dhimanayey, ee dhiigga noo miiraayey, ee aan weligood dalkii ka qaxinna, maanta waa la takooro waayaa. markaasaa ciyaal yaryaro waxay kala garaan lagaa dibadda laga soo aruuriyo waayaa. markaasaa la leeyahay maya kuwaan maya, yaakay suuragal ma? calaa kulli xaal waxaan rabnaa bannaanbax nabadeed oo bannaanbax reer magaalnimo aan rabnaa. asgarta ciidanku qoraga qarankaa leh, shaarka asgariga u gashay qarankaa leh, shaarka hadduu siibo oo macaawiis iyo funaanad soo qaato, asiga aniga isku mid ah lama nimo shibilaana. marka uu shaarka gashado oo koofidi gashado oo sirwaalka gashadana waa asgari dowladeed waaye. asgariga dowladeed dadkaanuu ku yahay asgari dowladna u yahay. asaa laga rabaa inuu dadka badbaadiyaa laga rabaa. maalinowadna waan sheegay, waxaan goobjoog waaye aniga dalka masar bannaanbaxdi ka dhacayay, wallaahi askarta beeba asigoo dusha ka saaran ayaa intay shacabka tagaan waxay ku qoraayeen mubaarak ha dhooco ay ku qoraayeen ay ku buufinaayeen. markaasuu fiirsanaayeen, juuqna umausan lahayn. annagana maanta waxa waaye xabaddaa ka horaysa babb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 
qoryaha bis dilaa ha noqonin, walaalkiis dilaa ha noqonin, hooyadiis dilaa ha noqonin, abtigiis dilaa ha noqonin. Ha dilin dadkaaga, ha dilin asgaa qoriga xabadda, ha ku ridin sharci darraha, ku ridin calaa kulli xaal. Haddaa dadkaaga dishayaa isku haraysiin, waxaa la yaab ah madaxweynihii maamul goboleedka Puntland Saciidani kelmadii uu ka dhawaajiyey, ninka aan madaxweynena ma ka sugayno oo aan dalkaena oda ka naqda aan sugayno oo hoggaanimada aan u haysanno, waa ka haddii waxnay dhacaanba inta wacdhaaya haye mujada, waa ku digaha ka waran, waa ku digaha yaaqay taas dowladnima miya. Adeero, waxaan rabnaa Soomaali wax heshiis ku tah, waxaan rabnaa wax laysla ogol yahay, waxaan rabnaa doorasho aan dabada laysku dheganayn, waxaan rabnaa dad inta guryo lagu xirto aan lalahayn loo matagi karo, waxaan rabnaa dad aan taleefoonada laga aruursan karin, waxaan rabnaa dad xur ah, codkoodana xur ah.